Aabbo wergaban ku nahay dunidan aan joogno. Aabbo warahdayda gabay baan kugu ammaanaye. Aabbo wintadii gashaan ku axsan faliye. Iloobi maa wanaagada haddaan ilka la igaynin. Adduunyadan dhex joogno idil ahaanteeda. Afarteedan geesood uunka kala jooga. Allihii sameeyaan ka baryi inuu ku dhowraaye. Ilmaha kolkii aan nahay oon wax garanaynin. Aayadaha qur-aankii oo xadiid lagu italeesho. Adiga i barayo waan ogsoonahay. Abaalkaaga maan gudi kare waa un dadaalaye. Unugyada jirkaaga baan qayb ka ahayaabe. Isirkii oo halkii aan ka yimid adiga weeyaane. Ilinkaan marayaba ducaan ku aqrinayaaye. Awoodoo dhan Allahayo wada lagugu eegtaye. Oo ilaali waalidkaysay barbaarsheene. Asluubtiyo dhaqankii wanaabay igu dadaaleene. Itaalyari makhluuqan runtii laguma eedeeyo. Aabbahay iftiinkuu i baray igama dahsoona. Ildogsiga hadduu waalidka irida ku joogo. Ama uu ifka nool yahay waad istareexdaye. Amuuraha adduunyadu ma ahan saad u aragteene. Agoon iyo nin aabbihii nool yahay kala awood dheere. Abtiris haddii ay tahay sirka Soomaali. Midkan toos u eeganahayo laygu aqoonsayo. Allah baan ku dhaartay xaqiiq aabbahay weeyaane. Orood laguma gaare adduun waa ibtala weyne. Adigoo haminayuu durbaaba soo afgo'ayay. Ajashiisa ka gadaal ma jiro ruux yaa joogay. Aakhirana gurigii rasmiyoon ebid dhammaanayne. Allahayow hadday tahay adduun iminka aan joogno. Ama ay aakhiraba tahay eebba hortiisaye. Aabbahay Rabbiyo ku sii nolol ammaanaysan. Adigoo ka raaliya Rabbow aakhira joogo. Udgoonow rasuulkeeni Rabbow way ishaleelaane. Abuubakar Sidiiq iyo asxaabtii uu la jaar noqdaye. U hibeey amaankii jannaadoon ebid ammaanayn.